shirka sanadlaha ay isugu yimaadeen saamilada shirkadda isgaarsiinta Samtel oo lagu qabto magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah saamilada iyo mas-uuliyiinta shirkadda. Intii uu socdo kulanka waxaa warbixin laga dhageystay hay'adaha dhaqaalaha u xilsaaran iyo madaxda qaybaha kala duwan ee shirkadda isgaarsiinta Samtel oo la aasaasay 2013. Saamilada ayaa sanadkii labaad qaadanaya saamigooda lacageed iyagoo saami cusubna loo furi doono 6 sano kadib furitaanka shirkadda. Waxaana munaasabadda mid lamid ay ka socdaa maamul goboleedyada dalka qaarkood. Sida lagu xusay warbixinta, qof kasta oo ka mid ah saamilada waxaa la sheegay in akoonkiisa loogu shubay faa'iidadiisa oo noqonaysa 115%. Madaxa waaxda ganacsiga ee Samtel Cabdullaahi Cali Caamir oo munaasabadda ka hadlay ayaa faahfaahiyay horumarka shirkadda iyo kobaca dakhliga dhaqaale ee shirkadda u soo kordhay, islamarkaana ku dheeraaday ka hadalka heerar kala duwan ee ay soo martay shirkadda isgaarsiinta Samtel oo hoos tagta Dahab Shiil Company. Sidoo kale wuxuu xusay adeegyada kaaba iyo kaydso, faa'iidada ay bulshada u leeyihiin, iyo weliba warshad ama mashiin dhaliya oksijiinta bulshada ciriiriga u qabtay oo ay geeyeen isbitaalka. Shirkaddan isgaarsiinta Somtel waa shirkad ummadda Soomaaliyeed ay wada yeelatay 2018 wixii ka dambeeyey. Shirkaddu waxaa ku soo biiray kumanaan dad gaaraya oo saamiyo ku darsada kala duwan. Intaas kadib shirkaddu sanadkii hadda 2020 waxay ku tallaabsatay horumar weyn. Waxa u hirgashay inay market share-kiina kordhiso, dakhlina ay ka soo saartay, taasina dalisheeda ay tahay maanta in halkan loo fadhiyo, in dadkii shirkadda wax ku darsaday ay faa'iido ka heleen loona qaybin doono. Dhinaca kale, 2020 waxaa u hirgalay shirkaddu inay adeegyo cusub oo la jaanqaadi kara teknolojiyada casriga ay soo kordhisay. Adeegyadaas cusub oo ay ka mid ahaayeen, dalka waxaa ka jira hal xarig oo internet fiber optic mid kaliya ka jiray. Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ku soo kordhisay xariggii labaad oo dalka, kaasoo ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan reer Muqdishoba u fududeeyey ama ay uga kaaftoomeen in go'itaan dambe oo xarig welwel ayna ka qabin. Xariggaasoo ah xarig ummadda Soomaaliyeed ka heli doonaan internet raqiisa, quality-giisu uu fiican yahay. waxay kaloo shirkaddu soo kordhisay adeega cusub oo dabcan aad arki doontaan slogan-ada meeshan ku qoran oo ay ugu weyihiin adeega kaabe. Adeegaas kaabe, bangiga Dahab Shiil International waxay macaamiisha shirkaddu ka amaahan karaan lacago $1 ilaa $100. Adeegaasu marka wuxuu fududeynayaa ummadda in haddii lacagtu ay ka gaabatay iyo dahabkooda ay ku amaahan karaan iyagoo ay Dahab Shiil bangi ay ku amaahinayso lacag kaasha. waxay kaloo sidoo kale usoo kordhisay adeeg kale oo kaydsa la yiraahdo. Adeegaasoo isagana ummaddu ay u baahneed oo micnihiisu uu yahay in taleefankii ay isticmaalayeen, internetkii ay hadalka u isticmaalayeen, ay haddana lacag ku kaydsan karaan. Lacagtaasna xilligii iyagu ay dalbadeen oo ah 3 bilood, 6 bilood iyo sanad ay kula bixi karaan, kasoo kana ayna kula bixi karin, waa ayuutadii oo elektroniga laga dhigay. Sidoo kale waxay u fududeysay shirkaddu dadkii isticmaalayay adeegay dooran haystaan WhatsApp-kooda inay adeegyada shirkadda ku dalban karaan. Shirkaddu 2020 waxay soo kordhisay adeega layiraahdo Safar Taxi oo magaalada waxay ku soo kordhisay transportation cusub oo ah taxi. Taxigaas marka wuxuu dalban karaa qofku WhatsApp-kiisa ka dalban karaa, number meesha ku qoran uu diiwaan gashanayaa wuu ka dalban karaa. Sidoo kale adeegyada shirkadda dhammaan WhatsApp-kiisa ayuu ka iibsan karaa isagoo nambarkaas gaaban meesha ku rajisgareynayo. Dhinaca kale, shirkaddu iyagu waxay ku guuleysatay dalka, sidaad ogtihiin waxaa ka jiray waxaa la yiraa corporate social responsibility-ga qayb weyn ka qaatay sanadkii 2020 iyo sanadkan hadda socdaba. Dalkeena waxaa ogtihiin cudurro, abaaro waxaa ku dhaca inta badan fatahaado. Sanadkii hore shirkaddu waxay qayb weyn ka qaadatay cudurkii aafada ahaa ee COVID-19 iyadoo dhaqaale fara badan ku deeqday, iyadoo Dahab Shiil Group magaceeda ku bixinayso iyo iyadoo si qaas oo magaca Somtel ku bixinaysa, call center casri ah ugu deeqday oo lacag la'aan dadku ay ku soo wici karaan. Waxay samaysay wacyigelin oo codadkii shirkadda ayay waxay u beddeshaba wacyigelinta noocaas oo kale ah. Sidoo kale fatahaadihii abaarihii sanadkaas dhacayna qayb weyn ayay ka qaateen. Madaxa maaliyadda Somtel Aadan Xaaji Yuusuf Aadan Dheere ayaa ka mid ahaa dadkii munaasabadda ka hadlay.
waxaan u filayaa mar haddii xisaabaadkii ugu sarreeyay shirkadda Somtel Soomaaliya meesha la soo fadhiisiyey la soo istaajiyey muxuu ahaa waxa laga hadlayana ay tahay maanta saami iyo maxaa la helayaa su-aalo badan baa jira laakiin waxaa la yidhaahdaa nin sheekh ahoo oo mataqaana caalim ahoo wax badan lagu tuhmayey ayaa la soo istaajiyey waxaa la yidhi dadka wacdi mixraamkii buu soo fuulay waxaa laga filayay inuu wax badan sheego marka mixraamkii markuu soo istaagay wuxuu yidhi arkaysaa maqlaysaa wuuna ka soo degay sheekhu maxaad ka wadaa baa la yidhi wuxuu yidhi waad arkaysaan buu in la dhimanayo waanad maqlaysaan buu yidhi janniyo cadaab inuu jiro marka wacdi oo dhan intaas ku soo kooban yahay buu yidhi marka aniguna waxaan leeyahay insha allahu tacaala su-aalo fara badan oo dadka maskaxdooda kasoo ka guuxaya markii la yidhaahdo saamilaydii baa shir loo qabanayaa hore oo saami cusubna waa la furayaa muxuu ahaa mid muxuu ahaa cusubna waa la furayaa kii horena waxaa loo qaybinayaa faa'iidaday heleen baa la sheegayaa markii la yidhahdo ee xafladdu noocaasay daaran tahay markii la yidhaahdo dadku maskaxdiisa su-aalo badan bay isweydiinayaan taa marka waxaan leenahay arkaysaa maqlaysaa muxuu ahaa saamilaydii horena xafiiska shayriskaa furan ha tagaan macluumaadkooda iyo waxooda insha allahu tacaala waxaa la yidhahda soomaalida markay barwaaqo sheegayso suxulkaa laga leefayaa baa la yidhahda marka suxulkay ka leefi doonaan insha allahu tacaala xafiiska u furan bay la xidhiiri doonaan ugu dambeyntii maareeyaha guud ee shirkadda cabdiraxmaan isaaq cali oo munaasabadda soo gebagabeeyey ayaa ka hadlay ujeedka shirka iyo natiijada laga faa'iiday iyo sida macaamiilka uga mid noqon karo milkiilayaasha shirkadda waxay ahayd inaan ku dhawaaqno macmiilka iyagu inuu noqdo lahaansh ownarkii kombaniga qofkii macmiilka ahaa inuu ownarkii kombaniga noqdo hore sanadkii hore macaamiil 1033 qof ah ayaa nala joogay sanadkan waxaan rabnaa inaan kordhino macmiilkii inuu noqdo lahaanshahay ninkii ownarka ahaa ee kombaniga arrintaas ay ahayd muhiimadda koowaad maanta markaa sidaas waxaa inoogu furan mar labaad in dahabshiil Somtel si guud waddanka oo dhan waxaa looga furay maanta sheerarkii dib baa looga furay hargeysu somalilan uu ka socdaa xafladan xaflad la mid ah oo lagu dahfurayo in shirkadda Somtel macmiilku uu ku yeesho hanti ku yeesho oo owner uu noqdo sidaas si leeg puntland xafladan waa ka socotaa macmiilka waxaa loogu rarayaa inuu noqdo kombaniga cidda iska lahay south and central iyadana waa goobjoog ban u nahay laakiin south and central waxay dheer tahay inay tahay markii labaad oo xafladan la isugu imanay sanadkii iyo xafladdu waxay daaran tahay sheerkii hore dadkii ku darsaday sheerka in loo sheego wixii faa'iida sanadkaas la sameeyey 2019 ilaa 2020 faa'iidadii la sameeyey inta aanan markaa ku dhawaaqin waxaan rabaa inaan sheego sanadkii 2018-2019 shirkaddu faa'iiday samaysay faa'iidada ay samaysay waxay ahayd boqolkiiba 8 shirkaddu way faa'iiday saamilaydana waxaa qof walba loogu shubay accountkiisa si kaasha loo bixiyay lacagtaas waa lagugu celiyayna ma jirin waa lagu haynayaana ma jirin marka arrintaas waxay ahayd arrin ku dhammaatay guul qof kasta wixii uu ka faa'iiday waa loo celiyay maalgeliyaha shirkadda ayaa noqday maxamed saciid ducaale halka saamiga ugu badanna uu leeyahay maxamed cusmaan cali muuse maxamuud jiisow star tv magaalada muqdisho